السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تدقيمها إيا قدرين تمودانو ميل كستوها دافا دوني داه يدعال بات كريتوكتان السبح إيا قلب إيا حابين واختي كستاه أو أي إذن تحايبا ونكسن كسر دواده وربحين دك دقاه إيا غوليبا وربحين ندي أما أبليدا دي مركز تيا غور كستا إيا ولبحين لكستبا آنو غبرتين وحان دين ودا وربحينو إيا موقالو آدي آد وحاساسية رنتي حالة دو إركا أي إسكو شاريرت حالكي أو أتكيد أي مرسا ميك توسا أي اللي سوقادان أي وحان دين ودا أقدام بين وحا سو بنام بحي أو بنانك أو سو بحي عدوغي نبتاها إي أي لهايد مامولك إسسي خاتمو إيا وليب الدولة دا بوتلان موقال أي ردي كودا واتيما عدي oo markii uu qarsan waayay waxa laabta ugu jira banaanka keenay warbixintana kalena waxa ay ku saabsan tahay garaad abdikariin ayaa u jawaabay wulibana jawaab waafiyasiyay timacade hadaladii ka soo yeeray isaga oo ku sugan gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho laba muqaal oo cajiib ayaan idin wada kadibna warbixinta ayaynu gudaha u gali doona waynuna dul istaagi doona hadaba intaynaan u guda galin sidii cadadeenu ahayd fadlan hadan ugu cusub tahay subscribe na soo dhe lana si wadaag saaxiibo farbadan oo wanaagsan sida idinkoo kala hore hadii aad nolo joogtayna waan idin ka mahadcelinayaa like to markasta waxaanu taadiri galin meelo fogfog iyo asxaab farbadan oo gaarsiinaysa wixii talaayo tusaalana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan soo dhawaada hadaba hadii aan ku horeeyo in farabadan waxaan idin ka digayay maanta ayay banaanka u soo baxeen ogaada wax walba oo aad qarsato maruun ayay banaanka u soo baxayaan waxa uurka kugu jira afka ayaa ka hada hadii aad maqli jirtay oo muqaal maanta ayaan idin wada aynu ku horeyno timacade waxa uu ka tirsan yahay madaxda ugu sarsareysa dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan aqalka sare ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya muqaal cajiib ah iyo hadallo lama filaan ah ayaa ka soo yeeray taas oo waliba dad fara badan ay la yaabeen marka koowaad aynu ku horeyno muqaalkiisa kadib aynu warbixinta u sii gudagali doonaa ما ها قولا قولا كبيرا سما ها قولا قولا كبيرا سما وحي ودليهين وودا قرتين ويسلوه كلهم إلى سميان بلغة مهربانا وحا لوبا هاي هاي إن مابكا سومالي لان أينو كوبران لهاي إن اسم يوتكا أينو كان لهاي أينو بيت عسوكو بدلو أو سومالي لان هاي سومالي لان محاك يعني حقيس لك يا قرين وحا لوبا هاي هاي ذاتك نلدقة ما ها ما ها سعيد هرتي محمود هرتي ما ها ومد بنا بيعتكتا ummad badan oo Soomaaliyeed bay ilaalin tirtay deegaanada ilaalin tirtay in loo dhanyahay inay noqoto dhinacna buuslaan ka tahay dhinacna ka tahay sool iyo sanaag iyo buuho ama SSC waxa doonto waxay baakhir iyo khaatibade magacay doonto hadal runtii ninkani waa timacade oo aad wada garanaysaan hadalladiisana waxaan filayaa inaad daawateen oo aad ka raragteen marka koowaad muuqaalkani ma aha wax photoshop ama video shop ama wax la isu geeyay ama codad la isu keenay oo muuqaalka ama sawirkiisa la dul saaray waa hadalla cada oo rasmiya oo duuban oo weliba record garaysan hadallada uu ku hadlayna runtii waa daawateen ayaa filaya isaga oo weliba liidaya magaca khaatumo waxaad dootaan la baxa macnaha waxaad ka dareemaysaa halkaas leednimada iyo inuusan daacad rasmiya uusan ka ahayn in maamulkaas SSC ee xana qaaday ee tegay inuu heer u gaaro hase ahaatee halkaas waxaa ka muuqata hadalladiisa iyo muuqaalkiisaba markaynu daawano warbixinadii aan hore idinku sheegay inuu timacade gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamed uu yahay Xasan Sheekh Maxamed waxa uu rabana waxa uu ku qasban yahay isaguna maadaama uu yeesmaan u yahay inuu isaguna uu qaato talaabada uu qaatay Xasan Sheekh Maxamed maxaa u diiday inuu ku dhawaaqo maamulka SSC khaatimo maxaa u diiday inuu xaqiiqada dhabta ah uu ka hadlo maxaa u diiday inuu u bayaamiyo shacabka Soomaaliyeed iyo waliba shacabka reer SSC cidda hortaagan in maamulka SSC khaatimo si toosa loo aqoonsado oo weliba uu horay uu u socdo intaa midnaba kama hadlow meelo hoose meelo aan loo dirsan wax bilaa micno ah ayuu ku wareega runtii muuqaalkani iyo hadalkani waa muuqaalkii timacade oo aynu wada daawanay hadaba
waxa shir jaraa'id qabtay garaal abdi kariim isaga oo u soo jawaabay timacade waliba shirkan jaraa'id isaga daraadi ay u qabtay bal garaadkana aynu wada daawano kadib ayaynu isagana warbixintiisa dul istaagi doonaa waxaan rabaa inaan ilaahdo u sheego timacade shalayto waxaa dhinacaaga fadhiyey saar kugu yiri teetalkaagi intuu kuu quuri waayey iyadoo madaxweynihii soomaaliya ku dhinac fadhiyo ra-iisul wasaarihii foorbeyntifeebka kugu matalay ku dhinac fadhiyo hogaankaagii iyo madaxweynahaagii maamul goboleedku oo dal iyo dad iyo siyaasad la garanayo wata ka yimi ku dhinac fadhiyo saalax baashale wuxuu kulahaa shirki ugu weynaa isagoo oday kugu sheegaya oo teetalkaagi xitaa aan sheegayn iyo kii fadhiya midna anaa odayaashan siyaasadda ku metelaa warmaad adigu isaaq iyo habar yoonis noqotay khaatuma waxay leedahay ciidan adag jaaliyad adag dhaqan adag walaalo adag harti adag gudlaan adagoo toolka garab taagan haddii ay xamar maanta si ay go'aansato xukuumadda ka jirtaa inay la meeraysato ama hadalkii ka soo baxay xalay toosarata dhinacadde ee ahaa mid ku celinaya dadka dhusbuud area ee ama taraad iyo magac iyo maamuus iyo talo iyo siyaasad midna ma yeelan kartaan uu macnihiisu ahaa mar kale isu soo urusho haddii dowladda federaalka siyaasadeedu ay taa noqoto inaguna iyaabahan runtii garaad cabdikariin arrimo fara badan oo xaqiiqa oo dhabah ayuu ka hadlay waxa uu ka hadlay hadalkii ka soo yeeray senator Timcade waxa uuna sheegay in waxyaabo ka qarsoonaa shacabweynaha reer SSC iyo weliba shacabka Soomaaliyeedba inuu Timcade uu bannaanka keenay waa ta koowaad ee waxa uu sheegay in weli gobolladaasi ay ku jiraan liiska lagu muransan yahay gobollada welibana ay ugu jiraan argagixisada maleeshiyaadka Soomaaliland garaadku waxa uu sheegay in senator Timcade uu ku hadlayo afka argagixisada maleeshiyaadka Soomaaliland waxa uu u sheegay una cadeeyay maanta in SSC aysan cidna u baahnayn ciidamo saraakiil tekniko maamul jaaliyad wax walba inay leedahay oo ay u dhammaystiran tahay ayuu u cadeeyey maanta Timcade waxa uu sheegay garaadku inaysan SSC maanta cidna u baahneen cidna aysan hoostagin waxa uu sheegay in Timcade iyo weliba dowladdiisu ay doonayeen inay burburiyaan dowladda Puntland iyo maamulka SSC khaatumo welibana ay iska horkeenaan kelmad cajiib ayuu ku soo gabagabeeyey hadalkiisa waxa uu yiri haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay nala meereysato annaguna waqtiga iyo maalmaha ayaan u tirinanaa runtii waa hadal cajiiba oo wanaagsan waa run haddii ay marba ay iskaa daba marmariso wax kaloo aad samayso garan maysid waayo madaxweynihii ra-iisul wasaarihii dhammaan madaxdii oo dhan ayaa kula meereysanaya meel kaloo aad aadaana ma jirto waxaad ku khasban tahay inaad maalmaha u hadhay aad u tiriso 1, 2, 3, 4, 5 ugu dambeenna way dhammaanaysaa isku soo wada doodo waxaa idin caddaatay inaan anigu wada xaq aan ku taaganahay waxyaabo fara badan oo aan idin la wadaago iyo cidda dhibaatada ku haysa shacabweynaha reer SSC iyo maamulkoodaba aan idiin sheegi jiray maalinba inay qaybi soo baxaso waxaad uurka ku qarsato afka ayaa markaa xada waxay ahayd Timcade inuu meelo kale uu ka soo warwareego laakiinse dhulka lagu muransan yahay baad ku jirtaan Soomaaliland baad kamid macnaha waxaa ka muuqata halkaas inuu afkii argagixisada Soomaaliland iyo afkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hadlayo isku soo wada doodo weli waxaan sugnaa kuwa kale oo qarsoon ayaa Ilaahay iyaguna fashiri doona haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka subscribe soo dhe lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale tan tiri ka kulmi doono fi amaanillah.